maalinka berria oo taariikhdu ay ku beegan tahay sideed iyo tobanka bisha sebtember sanadka labadakun afariylabaatanka waxaa loo madlasan yahay in la gaaro go-aankii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya maxkamadda sare ee dalka kaasi oo ku aadan kiis dacwadeedka ka dhanka ah sayid cali macalin daauud haddii aan gadaal u noqono bilowgii sanadkan dabayaaqadii bishii janawari ee sanadka labada kun afariy labaatanka sayid cali macalin da-uud ayaa sida lagu soo eedeeyey waxa uu dil u geystay xaaskiisa oo lagu magacaabo luul cabdicasiis maxamed maalinka berria oo taarikhdu ay ku aasteysan tahay sideed iyo tobanka bisha sebtember sanadka labada kun afr iyo labaatanka waxaa lagu madlasan yahay in lasoo saaro go-aankii ugu dambeeyey ee ku aadan eedeysanay sayid cali macalin daa-uud kaasi oo xeer ilaalinta hore uu soo eedeysay inuu gubay xaaskiisa haddii aan gadaal u noqono dabayaaqadii bishii january sanadka labada kun afar iy labaatanka ayaa sayid cali sida lagu soo eedeeyey waxa uu dil u geystay xaaskiisa allah u naxariiste luul cabdicasiis maxamed iyadoo dhaawac soo gaaray bilowgii bishii februari-na ugu geeriyootay gudaha magaalada muqdisho gaar ahaan isbitaalka digfier tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey sayid cali ayaa gebi ahaanba ka baxsaday magaalada muqdisho iyadoo laamaha ammaankana ay kasoo qabteen maamul goboleedka galmudug tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey laamaha ammaanka ayaa ku wareejiyey hay-adaha ku shaqada leh maxkamadda gobolka banaadir oo dhowr fadhi ka yeelatay xerelaalintana ay kusoo oogtay dacwadda ka dhanka ah sayid cali macalin daa-uud ayna keentay markhaatiyaal markaasi lagu sheegay in ay yihiin kuwa ka war qaba ogna qaabka u dhacay dilka ayaa ugu dambeyn maxkamadaasi sayid cali waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah racfaanka iyo helada sayid cali ayaana ku qancin go-aankaasi waxaayna u gudbeen ama kiis dacwaeed ama gal dacwadeed ay ka furteen maxkamadda racfaanka ee gobolka banaadir dhowr fadhi oo iyadana yeelatay shan iyo tobankii bishii may sanadkan aan ku jirnay labada kun afariyo labaatanka ayey iyadana mar labaad waxaay ku xukuntay sayid cali macalin daa-ud dil toogashoah dhowr fadhi kadib oo maxkamadda sare ee dalka ay yeelatay waxaa maalinka beri ah lagu madleysan yahay in lasoo saaro go-aankii ugu dambeeyey ee ka dhana sayid cali macalin daa-uud inkastoo labadii maxkamad ee hore ay kusoo xukumeen dil toogashaa haddana lagama hordhici karo go-aanka kama dambeysta ah ee ay gaari karto maxkamadda sare ee dalka dhanka kale waxaa jira sacab badan oo soomaaliyeed oo indhaha ku haya kiis dacwadeedkan kuwaasi oo ku nool gudaha dalka iyo dibadiisa haddaba wixii aragtidaada qeybta commantiga o hoose nooga reeb waadna ku mahasan tahay daawashadaada quruxda badan